sidee ayaa la ysku qabadsiin doonaa sheegashada qaran madax bannaan oo aan weli cududiisa isticmaalin iyo dhexdhexaadinta dhaqan shisheeye ah ay wadaan kaafiya kale dheerida kala haysata guddiga dhexdhexaadinta sc iyo sidoo kale muuse biixi cabdi soo muuqashada nooxtaane ee jiidda hore ee dagaalka iyo iclaamintii weeraro lagu qaado agalas cano maxaa iska bedelay halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga beelaha hawiye iyo degilio mirflana wadada ay ka galeen laascanood dulbaba waa laailay maxayse kaga wada hadleen kulamadii ka qabsoomay magaalada laascanood jiida hore maxay kusoo arkeen intadaawateen waa warbixinteena nuxurkeeda kusoo dhawow qodobadaas oo aan ku waqaada dhigi doono warbixinteenan kuna dul istaagi doono xaalada guud ee laascanood qalka sheergare lk saarlan wadaag saaxbada aan ku bilownay sidee ayaa laysku qabansiin doonaa kaafiya kala dheerida ah qaran madax bannaan oo awoodiisa weli ay dihin tahay isla markaana gaxsan tahay oo aan isticmaalin dhammaan cududiisa military iyo sidoo kale faragelin dhexdhexaadineed oo ay wadaan dhaqan shesheeye waa sida ay isku arkaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda maamulka bal aan kala qaadna arrintaasi guddiga dhexdhexaadinta ee beelaha hawiyeye diglia marifl ayaa doonaya inay garaan magaalada hargeysa kadib markii ay ka taqaluseen socdaalkoodii agalas canood ilaa garowe waxaase arintaasi culeys xoogan la kulmay dhammaan dhinacyada kala duwan waxay guddigu la kulmeen isimada garaadada iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka sc waxay kormeereen saldhigyada ciidanka goobaha ay daadsan tahay rasaasta iyo sidoo kale raadadka colaadda waxay la kulmeen garaadada kaxogareysteen xaaladda waxa indhahooda kusoo arkeen burburka gaaray magaalada waxaa sidoo kale ay arkeen dhammaan raadadka colaadda iyo sida astaamaha ay kaga muuqdaan magaalada duqeymaha loo geystay iyo madaafiicda la adeegsaday noocyadooda waxay arkeen daafaca hore ciidanka ku jira iyo cilada badan ee magaalada ka muuqata maadaama dadkii magaalada deganaha iskaga qaxeen ay ka carareen guddigu waxa ay sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan in dhinacyadu ay aqbalaan soomaalinimada iyo sidoo kale dadnimada lana joojiyo xabadda sidai ssan ah waxay rajeeyeen in soomalilan ay soo dhaweyso waxaase jira raja xumo soo ifbaxaysa oo muujinaysa in madaxweyne muuse biixii cabdi uunan aqbali doonin inuu soo dhaweeyo dhaqan ka socda koonfurta soomaaliya maadaama koonfurta cadaawad badan uu u qabo islamarkaana u arko inay yihiin kuwa ka hor imaanaya danaha somalilan waxauu doonayaa sida xogta aana ku helayno madaxa bannaan in uu guddigaasi ku wargeliyo na iskaga laabteen hargeysa sidoo kalena waxaa laga yaabaa in muusim haddii ay tagaan xitaa aan lala hadlin oo odayaaldhaqmeed un loo diro xukuumadda iyo dadka taladu ka go-daana aynan haba yaraatee waxa luga ku yeelan arrintaase arintaas saameynta leh ee isqabadsiinta rabta ayaa ah sidee madaxweyne uu la kulmi karaa isagoo sheeganaya dal madax banaan gudihiisana colaad ay ka jirto oo uu qabo in lagu soo duolay iyo sidoo kale dhaqan uu shisheeyo u aaminsan yahay inay yihiin oo dhexdiisa dhexdhexaadin ka bilaabaya waa arrintaas oo lagu tilmaamoy inay tahay mid kheyrul caadi a isla markaana mustaxiila inay hirgasho waxaa soo kordhay haddaba iyadoo weli rajaxumadu ay ka taagan tahay dhinaca somalilan iyo gudiyadu waxay la kulmi karaan jiidda hore ee daafaca ko waxaa la arkayay taliyaha guud ee ciidanka somalilan e generaal nuuxutaani oo kasoo muuqday sawir ay qaadeen taageerayaasha ciidanka milatariga somalilan ayaa muujinaya generaal nuuxutaani oo saraakiil ay la socoto islamarkaana kusugan aaga hore ee dagaalka waxaana taasi ay abuureysaa walwal weyn oo la xiriida in dagaalka ay iclaamisay somalilan ay ka dhabayn karto maadaama ay hore u sheegtay in ay weerareyso goobaha ay u aragto in cadowgeeda uu ku jiro ee ka tirsan magaalada laasacaanood iyo deeganada hoostaga taas oo jirtana waxaa wali muuqanayaa laba in gurmadka iyo kheeladirashada labada dhinac ay weli sii xoogeysanayso socotana iyadoo weliba taasi ay usii dheer tahay in ciidanka labada dhinac ay isku warfadhiyaan buuraha yare isku aagdhow saddex ciidanka somalilan ee kusugan aaggajiidda hore eegooja cade ayaa saacadihii ugu dambeeyey sugayay amarada iyo go-aanada madaxda sare waxaynau muuqdaan in ay qaadan doonaan amarka iyo go-aanka nuuc walba ee kasoo baxa madaxda somalilan fariisimadooda ayay ku sugnaayeen saacadihii ugu dambeeyey iyagoo weliba dhaqdhaqaaqyadoodu ay yaraayeen marka laga reebo tegitaanka jiidaha iyo fadhiyada kala duwan iyo difaaciyada ciidanka oo isku socda talada kala qaadanaya sidoo kalena kala qaadanaya agabyada looga baahan yahay xiliga dagaalka qeybaha sentarka dhexe sidoo kalena xogta la helayo ayaa waxay intaa kusii daraysaa in militarigu ay jilbaha aasteen oo ay u diyaargaroobeen nuuc walba oo dagaal oo imaan kara dhanka kale ciidamada c c iyo saraakiishooda ayaa maanta isceshaday iyagoo weliba xakameeyey guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidanka waxaa jiray ciidamo iyo saraakiil io askar doonayay in maalintii labaad ay iyagu werarka qaadaan oo ay gudah u galaan saligyada ciidanka somalilan balse waxaa diiday isimada iyo xubnaha kala duwan ee kusugan aaga iyagoo sheegay inay noqonayaan xaqodirir kusugan goobtooda xitaa iyadoo lagu jiro deegaanadoodii ayay kasii noqon doonaan dagaalka xaqodirir aan isagu weerar qaadin arinta kale ee soo korortay ayaa ah in yoo, ay isla shaqeyn doonaan go-aanada xukuumada ee ku aadan guddiga dhexdhexaadinta iyo tillaabo walba oo ay qaadayaan dhinacyadaasi waxaana laga cabsi qabaa in natiijo la-aan ay kusoo caruurto dhinaca dhexdhexaadinta ee ka socda aagga koonfurta soomaaliya iyo beelaha degaa madaxweyne muse biixi cabdi waxauu horay kaga gacan diiday arrintaasi dowladaha mareykanka iyo etoobiya oo ahmiyad weyn u le soomalilan sidee ayay odayaal ka tegay xamar ay u xallin doonaan colaada sool iyo sanaag waxay dad badan aada simiinsan yihiin inay tahay riyadii oo maalin isku badashay walse laga yaabo in ay wax isbedelaan oo dadku ay nabadda qaataan isla markaana ay kasoo laabtaan waddada haraaga iyo isdilka sidoo kalena waxaa muuqanaya in diyaargarowga ciidamada ay xoogagayeysa si uu gaarayo heerka ugu dambeeyay iyadoo weliba loo diyaar garoobaya tab walba iyo qaab walba oo imaan kara inta ay socdaan wada hadalada iyo dadaalada ay sameynayaan dhexdhexaadayaasha iyadoo laga faa-iideysanayo diidmada dhinaca somalilan ee ku aadan in garaadadu waasimadu ay tagaan magaalada hargeysha ayaa laga cabsi qabaa in ciidanka somalilan ay weerar ku ekeeyaan agalas canood taasi waxay abuurtay in ciidamada daaface ss ay kordhiyaan fujignaantooda islamarkaana ay si toosa ula socdaan tillaabo walba oola qaadayo waxaa la arkaya sahanka ay ciidanka somalilan weli ku hayaan agalas canood iyo sidoo kalen daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen gobahoodii iyadoo weliba la arkayay saraakiil badan oo kasoo dhex muuqday liiskii wafdiga uu hogaaminaya jenaraal tane afhayeenka milatariga ayaa hore ugu dhawaaqay inay qaadi doonaan dagaal ahli ah oo ay kula wareegaan laascano wixii ka horeeyana waxa uu tilmaamay inay ahaayeen turiinsho iyo sidoo kale walaal jeclaysi balse ay arintaasi soo afjirantay kadib markiy dagaalka shalay uu geliyey khasaare baaxadle c c ayaase sheegtay inay u aragto somalilan inay ku riyooneyso weli inay sii haysato aagaasi balse taas ay mar un beenoobi doonto inta ay ka beenoodana ay qoriga kayb hayn doonaan kuna jiri doonaan difaaciyada iyo sidoo kale dagaalgelinta intaba iyadoo weliba labada dhinac aynan weli si rasmiya kaga hadleen khasaarada dagaalka ugu dambeeyey dhaawacyada iyo sidoo <coughs> kale dhimashada ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid aada u badan waxaana dhaawacyada loo qaaday magaalooyin kala duwan oo ka tiirsan gobolada dalka magaalada muqdisho ayaa kamid ah meelaha ay sida weyn dhaawacyada culus <coughs> usoo gaarayeen si wax looga qabto halkaasi islamarkaana loogu dabiibo inkasto dhaawacyada qaarkood laga yaabay in loo wareejiyey dhinaca magaalada jigjig dawlada deegaanka soomaalida garowe iyo magaalooyin kale swo ahaatee tab walba iyo elad walba oo ay adeegsadeen ciidamada a c c ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo la kulmi doona go-aanada madaxda somalilandaqiqadbaa daqiiqada ka dambeysa rajadu waa mid la xiriirta cabsida iyo walwalka in dhinacyadu ay kasoo horumaraan xilliga nabad raadinta iyo xasiloonida damaceeda uu socdo iyadoo weliba colaada sool ay u muuqato inay leedahay laba ujeedo oo kale ah s c oo daneyneysa in dhulkeyda ay xoreysato intay haysato midnimada iyo sidoo kale wadajirka hartayy ciidamada isku duubanee laasxaano taas oo isha ku haysa go-aanada somalilan shuruudana keenaysa dhankeeda iyo somalilan u aragta inay tahay dal madax bannaan oo ka go-ay soomaaliya inteeda kale aanan aqbali doona dhaqan dibadda kaga yimaada oo dhexdhexaadin ka sameeya deegaanada ay sheeganayso e s c taas ayaana ah labada arrin ee kaafya kala dheerida isla markaana sababtay in dhinacyadu ay mar walba isku soo muuqdaan oo aan guusha iyo nabadda si tooso loo